أولادنا وحنا لا يهاي إسكوب النادا ما الله لا يديك يا رأي بقدها راع لا يدلا يا تجينا إسكوب النادا ما نلا يا ما أرى ما إعتراف كره إن إسامو سمحا كوداي أنا أدل يا رديك والك أكل لغاي إب ماها رجعي ما هلاي ما مسيي ما كوداي ما لنا هاي أنت دل كوجي أنت كوجي لا إب سدي iyagu ma wax ay sugayaan in la fahoog halka loogu yimaado la yibsaday sugayaan aanu nahay hooyooyinkii gobolka awdal ahmaarkaasi dhulka iyaga la siiyay ama laga iibiyay iyo ka iibiyay midna nama matalo dhulka Soomaali baa leh kuwa u shaqeeya amxaarka ee daba dhilifka uwa iyo amxaarkuba nama matalan adduunka waxaan ka codsanaynaa inaanan hadli karin oo cunaqabatay in ay gobolka saaran tahay waxaan leeyahay madaxweynaha iyo kuwa u shaqeeya ee gobolka awdal bixiyey ee dekeyadii bixiyey ee shisheeye ka iibiyey ee amxaar u qarafa geeyey xabad baan ka xignaa dil baan ka xignaa dhimashaan ka xignaa ma ogolin ma ogolin ma ogolin anagu horta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan gobolkayaga awdal khaasatan baddayadan ka hadlaynaa waxaan leenahay raggayagii maxaa helay maxaa aamusiiyey maxaa ku dhacay baan leenahay inta dhulkoogii iyo dadkoogii la iibsaday iyaguma waxay sugayaan in la fahoog halka loogu yimaado la iibsaday sugayaan maxaa ku dhacay annaga ka bixiyeyna shaqo kuma lihiin maxaahayda saaxayna shaqo kuma lihiin ka doonayana shaqo kuma lihiin annagu gaalba shaqo kuma lihiin waxa weeyaan xamashi xamashi ka gaalka u iga daray maanta gumaysigii soo maray isagay soo mariyey waxa weeyaan anagu gaal shaqo kuma lihiin dhulka iyaga annaga u nool annagu ilaahay nagu abuuray ilaahay annagu naga dhaliyey haddaan weliba samaro nahay annagaa dhulka iyagan u soo jeedna annagaana dhisanayna adduun haddaan weyna kaliyaha iyagan u iibinaynaa kaliyaha iyaga ayaan u iibinaynaa oon ku dhisanaynaa dhulka iyaga laakiin waxaan leeyahay raggii samaroon maxaa ku dhacay waa ragow ilaahay ka baqa waa dhulkiina hoos u eega waar mishaarkiina ha eegina war ilaahayba wuxuu nisiiya dhulkiina eega adduunun ha eegina dhulkiina eega nileena annagu annagu haddaan hooyooyinkii gobolka awdal lahay jirkayaga haddii qurub qurub u iibiya la yidhaahdo qurub qurub baan u iibinaynaa diyaarna waanu nahay inaan iibino inaan dhiiggayga ku daatano diyaar baan u nahay in la nagu dilo diyaar baan u nahay inaan u dhimano diyaar baan u nahay annaga iyo awlaadayadu ma kala hadhayno annagu soomaali baan nahay dad islaam waa shahaadanayaan nahay annagu waddanka iyaga iyo badda iyada cidna uma ogolin walaa ku xamaaraanaanu ogolayn walaa ku galo gaalaanaanu ogolayn dhulka annaga ilaahay baa nagu abuuray soomaali baan nahay siiba samaroon baan nahay ilaahay baa dhulka nagu abuuray nin walba halku ilaahay ku abuuray buu degan yahay annagu cidna duulimaad kuma nihin ninna wi meeshiisa kuma doonanayno annagana in lanagu soo doonto waddanka iyaga iyo dhulka iyaga ma ogolin ma ogolin ka ka iibiya aqoonsiga ku doonaya iyo ka damiciisiba kolka hore baddayada doonayayba ilaahay baan ku xawinay baa naga qabanaya umana ogolin inta maxaydaanay aqoonyahanka inta indheergaradka inta maxaydaanay dhulku damqaayo inta dalku damqaayo ha noo soo gurmato ha hadlaan maxay sugayaan raggii waddanka u dhashay maxay sugayaan maxay eegayaan ma kolka lana qabsado ee dumar iyo carruur lalaay arkayaan ragga waddanka joogina ha dhiidhiyaano ha kacaan annagu waxaanu nahay soomaali waxaanu nahay soomaali ilaahay baa soomaali naga dhigay soomaalinimadu wax imika baxday maaha wax hore u baxday soomaalina saddexdii dibi bay noqotay ee waraabuhu kulba meel ku ugaarsanayay soomaali baan u ducaynayaa horta toolfiiqda iyo talada soomaali allah u hagaajiyo soomaali toolfiiqda iyo talada baa allah u hagaajiyo soomaaliyeey wadarkaysaan halkaad ku socotiin soomaaliyeey wadarkaysa halkaad maraysiin isku badnaaday intaasi waa iga dardaaran hooyo waxaan leeyahay muuse biixi madaxweynaha muuse biixi waxaan leeyahay calan baan wada samaysanay oo reer waxaanu ahayn awdal iyo reer hargeysaynu ahayn oo calan baynu wada samaysanay oo soomaaliland baynu ahayn oo nabad baynu ku naaloonay oo hadafkeenu wuxuu ahaa ismaqal iyo kala dambayn iyo nabadeenna inaan xoojinno inaan gaal iska iibino reerna aw lacagta soo qaata reerna la iibiyo jalwadka taasi noogumay jirin taa waad ku khashifantay muuse biixiyow taa waad ku khashifantay inta kale ee joogta halka argeysa ee inuu wax danaynaysaana dib ha iska soo saxdo dib ha iska soo saxdo oo dhaqankeennu ma aha in aabageedho inta laynoo geeyo calaamad kristaan ul calaamad kristaana laynoo dhiibo inta gu-ii odaygii baadarigii gu-iisii layna huwiyo aan diintaba kaga baxno
اعتلاف بان دون ان هدف كينو مو هين هدف كينو اسلاني مو ها هدف كينو اسمام البو ها اسكول كاشق عجوار ما انت عالن كان كو قادن انا كلا دنبينو ايا انا نسبولا علي سنو ايا انا نرو ودالا هان او نسب مقالو ايو هدف كينو هاي ان قو اي علامة كريستانا قادنو قايب كينو ايبنو قايب كينو او هالكا كو مقايا هاي حوالا لغو صاحن لو صاحن باريو ما اها صومالي بان من لاي هاي صومالي نما دلكو صومالي بان انو هاي دي كينو وا صومالي ها اوغلانينا ان اون هاد دي ادريمي يالي ha ogalaanina in dulkiina la iibsado oo umadii lana iibsado de anaga wax maanta nooma qaba ma jiro anagana baritoonna waxa ku xilta uu dumarkiina waa la iibiyay marka waxaan leenahay Soomaaliya ay fadhiga ka kacameel a joogtiin ba ogalaanina gaalkaasi inuu noo soo hubaysto gaalkaasi ha ogalaanina inuu noo yimaado waxaan leeyahay ismaamulka halkan jooga ee shirjaraad ku qabanaya xayiyooyinka ee awlaadaha iskoolada ka soo kaxaynaya ee hadhowna rasaasta la dhacaya anagunba goblana hooyunba balanbasha awlaadii maanta mudaharaadkii la laayay qaladay noo yaalaan iyagoo curyaamiina dawladda daba timid ma jirto dawlad maxaydana koobshaha u shubtay ma jirto awlaadaha naga galaafanina romada wadankeena ku soo duushay ee inoo shaqeysa ta suuqa inooga xamaasha ta guryaha inooga shaqeysa ee inagu dhaldharay ee inagu tarmay ee inoogu faanay inay naga badan yihiin ee ay rabaan inay wadankeena qabsadaan badni ay wadankeena ku qabsanayaan waa inaynu raafnaa inta bisha ka hadhay waa inaynu u qabanaa waa inaynan maalin ku darin saacad waa inaan ugu darin wixii intaa ka dambeeya hadday sii joogjoogaan gacan baan u qaadaynaa waan gubaynaa wax kale kuma gartid batrool baan ku gubaynaa weliba annaga cudna ma tashaa ma jirto wadayaduna iib maaha waa ku jihaatamaynaa xabashiga halkaa yimaadaa jihaad fii sabiilillah waan la galaynaa intii isku soo jeesatay is aragtayna allaha naga dhigo abiy axmed hadduu dhulkayaga ku soo socdo annagaa u nool dumarkii hooyooyinka awdal hadaanay annagaa u nool annagaa u nool annagaa isku soo jeedna raggaygana allaha noo soo jeediyo waxaan leenahay dhagax halkii alla dhigay ma dhaafo annaguna soomaaliya hadaanahay halkan joognaa joognaa nin walba halkiisa waxa loogu tagay waa qalad waa gardarro raggana waxaan leeyahay war dhiidhiyaan leeyahay dhiig allah inagu shubee war kaca ma marka aqalada laynigu yimaado ee axmaarku aqalada inagu yimaado ayaad sugaysaan dhiiggii maxay naga qaaday war damiirkii maxay naga qaaday war samarooku damiir buu lahaa gadabursigu damiir buu lahaa waa rag baa ka dhashay war damiirkii maxay idinka inaga qaaday maxaad u wada hoganaysiin sida dameer caws loo dhigay war sarakaca sarakaca dameera ma tihiin caws loo dhigaya war annaga ictiraaf ku bedelan maysid badayada lugahaya iib ma aha anoo dhalinyaradii gobolkaa kule lugahaya iib ma aha ma oromad ictiraaf ka raadinaysaa muuse maxaa kugu dhacay ma oromad ictiraaf ka raadinaysaa oromo ictiraaf ku siin maysa waa ta kaa qarafaysataa ee bartaa wada wadhan ma taasaad ictiraaf kaga raadisay ictiraaf maaha waa samaroonujeed ictiraaf maaha waa samaroonujeed oo gobolkan baad iibisay iyaduna iib ma aha lughay ayid maaha aniga meeshu waa ugu harag sakaaro ugu qoray boortaqiiska ragga maanta jooga way ka hooganayaan dee ragga maanta jooga way ka hooganayaan baddaasi soomaali baa leh kasoko samaroon baa leh ninku ilaahay dhulka dhigay uu ku beeray waa samaroon samaroon baa leh kasoko hooyooyinka iyo gabdhuhu intay nool yihiin waxaynu leenahay ama geeri aakhiro ama guusha nololeed tolkay waxaan ka codsanayaa gaar ahaan dhalinyarada wixii afartan jirka sare uma baahni wixii ka hooseeya waxaan u sheegayaa geedabuursigu siduu u dhan yahay ka dalka jooga ee ka dibada jooga waar ugaaskiinii baa dhiikar qaaday suldaanadiini baa dhiikar wada dhintay kalii u fadhiisteen waar ilaahay intaad ka yaabtaan sida qayrkiin walaal waxqabsada oo dadka wacloolxumada ka daaya iyo dhiikarka iyo macaanka baragjarkaad ugu horseedaysaan ha laga daayo waxa kaleen u sheegayaa badda badda soomaali baa leh intuu qof soomaali nool yahayna baynta dhulka soomaaliyeed ka mida ma ogolaan doono gaar ahaan annagu haddaanahay dhalinyarada gobolka awdal hooyinka gobolka awdal waxaan u sheegaynaa dadka baddeeda usoo hanqaltaagaya waxay usoo hanqaltaageen 1500 sano ka hor ayay usoo hanqaltaageen wax maanta yimiday ma aha sheeko cusubna ma aha mililig baa usoo hanqaltaagayey ee kii ku xiga usoo hanqaltaagayey afartan uu iskaga dambeeyey boqortooyada xabashada ayaa usoo wada hanqaltaagayey waxaynu u sheegaynaa halkii samaraano 3 nina ka qaadi waayeen samaraano milyan iyo dhiidhi gaadhay kama qaadi karaan inta horgallada ee hor socota ninkii iibiyeyna waxaan leenahay allaah yahdiik allaah idin hadeeyo ya
نن دولا إيه كم بحه نكي يبشي سجادة يبشي منا أقولين مدح وينها وحنا لا ينحي بد يدا يدول كيجا أننا أونال ودول سوماليات سومالي أو دنك دهيا خاصة هان سمران يا يا إنتي لا هيلا دقة كلابا يا وحنا لا ينحي أنت هل كادجن علمية هبرتية ee wada dhashay waxaan ahayn yeeli mayno amharna yeeli mayno